عيد مبارك كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال ويغفر الله لنا ولكم جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ويغفر الله لنا ولكم. أن هل كانوا عنك السلام يا أمد إسلام كودن دنيا دافع هذا كل سكون خاصة نحن سلام يا أمد الصومالية دافع عالم كسكون وعن لي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. عيد مبارك كل عام إلهي وعور جيني هذا الكن هو إنه إلهي سبحانه وتعالى أن بدي قلبك تضباله يبرارو يبرواق أي نقدان أيضا كان أدين سلام يا سلام عليكم ورحمة الله بخير. وعن عقان عيد وقدريا دمان أمد الصومالية قار أمد المسلمين تقار عن أمد الصومالية وعن كل عام عيد فرحد يبرواق يبش بش محل هذا كله عيد أنا عيد وانت عيد عيد وانت قلت كورونا فيس مجرو مجرد السوشيال ليستانس الواحد من جيران مكتئ أيه. وصل بس سالس ما شاء الله بس شرط سكيت كني سا ما قدرت مك يدور حبس لي كجرني إلى أنا يوصل صار حبسني أيه. ما قدرت مك والله بلا طلع في حد يدور أرتا حبس بعين يدور تو كفر حبلا أنت دي لأنه ما شاء الله ها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان مسلمين طبعا لي ما قاعد يقرط مك ما قاعد يقرط خو بلا ما قاعد ومعه بشير جامع مك ورو على مسلمين تدمان يقول بيجوعان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إيدونا أحسن كل عام وأنتم بالخير dhamaan umada Soomaaliyeed meel walba joogtan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciidan waa ciid aad u qiimo badan ciid maarta farxada kulanaga dana reenow rubi xoga wax moodaa in xoga dadku maaragtay xoga u baraarigsan yiin ciidan oo si qurux badan loo soo baxay inkastoo aan lagu tukan de garoomo iyo meelo maarta shaariic laakiin masaajidada ku tukanay si qurux badan oo u tukanay ma sha Allah wallahi farxadeeda iyo dareenkayga ciidii hore corona jiray social distance badan jiray hadda ciidan walaahi runtii ciidan waxa moodaa xoogaa maaragtay xoogaa laga dhoonkii inuu naga yaraaday oo culays badan uu soo jirin oo dadku ma aragtay ay si fiican isku dhahayaacayaan isku maxram maaragtay maxabeenayaan maasha Allah waana soo tukanay jawguna maaragtay maasha Allah jawguna maaragtay maanta jawgu aad u qurux badan waaye halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan familygeyga iyo eelkeyga waxaan ka salaamayaa abtiyaasha aan aad ku jeclahay reer Cali Axmed iyo reer Aadan Axmed abtiga Khalifa oo Cali Axmed oo maaragtay abtiyaan aad u jeclahay ah waxaan salaamay adeeraday reer jaamac diiriye iyo reer faro badan dhammaan waxaan leeyahay kullu caam iyo dhammaan muslimiinta dhan insha allah waddanka waxa waa waddankeena waxa u rajaynaynaa doorasho qurux badan baa maaragtay rajaynaynaa inoo dhalato inay maaragtay noo dhacdo insha allah waxaan rajaynaynaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala waddanka inuu hagaajiyo oo maaragtay madaxweyne ee maaragtay qurux badan oo wanaagsan ee maaragtay ilaahay noo maaragtay nagu galado waddankan uu noqdo maaragtay isbeddel badan insha allah iidahan iideeda kalena uu ka qurux badnaado sidoo hadda waddanka yahay haddeerba ma xumo oo madaxweyne fiican baan haysto oo rajada way fiican tahay in maaragtay dhalinyaraduna ay ka qayb qaataan doorashada si maaragtay waddanku u hagaagi lahaa waddanka annaga iska leh waxaan leeyahay waddankeena maaragtay aan ka fakarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa ciid wanaagsan alxamdulilah ummad islaamka oo dhan meel walba joogaan waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum wa saalix alacmaal macnaha alxamdulilah ilaahba mahad iska leh ciidan ciidii hore waa inaga dugan tahay inkastoo banaanadii wixii aan loo tukanaynin masaajidaha loo tukanayo marka isdhexgal iyo isku soo dhawaasho iyo aa ka muuqata macnaha sidii hore ma ahan lockdownkii iyo culayskii waa naga haray alxamdulilah. Halkan waxaan salaan ugu dirayaa eheladeedii qaraabadeedii asxaabteedii inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan taqabal allaahu mina wa minkum wa saalix alacmaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa maxamed ka cabdiraxmaan. Ciid mubaarak bulshada islaamka dhammaan guud ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarak khaas ahaan ummadda soomaaliyeed dhammaanteed ciid mubaarak farxad ku ciida walaalayaal wixii maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaya salaan guud baan u dirayaa maasha allah si fiican baan ku iidnay nairobi alxamdulilah nabad barwaaqaan ku ciidnay waddankeena waxaan leenahay ilaah nabad nooga dhig nabad wuu yahay ilaah u siyaadi ilaah u siyaadi baan leenahay alxamdulilah. ciid mubaarak kulli caam waantum bikhayr taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal wayakfir allahu lanaa walakum جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ويغفر الله لنا ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل عام وأنتم بالخير. عيدا عيدا ذكر الإلهي نبض براقا نوجر سيو ما نسيو نكسنا وعيدني دما حافظ إسلي أن كنت كنا مساي كانت أولف كأدم وعيدني الحمد لله لما أخيرتي هي لدي قرابة هل كان كود السلام يا وحوي وحن أدعيننا ما أنت دام عيدتا الإلهي الصومالية متقنا ودولة عادلة ومتقنا oo madaxdooda wanaagsan tahay inuu ilaahay mar labaad ku soo celiyo inkastoo aniga aan taageersanahay farmaajo iska taageersanahay marka insha allah waa u duceynaynaa dee muslimiinta oo dhan waa u duceynaynaa yacni wax khayr qaba u duceynaynaa wallahi run ahaantii markaa fiiriso walaal waxay uga duwan tahay ciidan
صنعتنا دعاء للبديعي مركي إنه كورونا نقدر ما ذي نالته سوشيال ديستانس مجرين كالفواش مجرين دتك أدب سكود وعي مرك ولي بأدب سكود وعي ناس يدتكم مساج قديقا سفي عنا أتكني أو ناكسن عيد عيد كلا مرك برواقي بشوش عفانا خرجينا إن شاء الله السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ni mwasalimia wanyinyi wote na tumeshukuru Mungu. Mungu ametufikisha hapa na Mungu atufikishe yajao inshaallah. Na tumefuturu poa. Alhamdulillah. Na Eid Mubarak. Waalle umada Soomaaliyeed meel walba joogan Eid Mubarak, Eid al-Adha. Waan ku ciidnay nabad bashbashi barwaaqo. Waan halkan ka salaamayaa inta maqalkay muqalkayga taqaano. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'maal. Waan halkan ka salaamayaa familkayga oo dunida caalamiga iska la joogan Afrika, Asia iyo America, Europe. Waan salaamayaa, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waan salaamayaa asxaabteeda oo ayadana haway dunida caalamiga kala joogan. Alxamdulillaah waxaan ku soo tukanay nabad baan ku soo tukanay mid kale ayto salaadi madama salaadi soo tukanay ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidan ciidada kale inuu mad baraarin u gaarsiyo waan salaamayaa assalaamu alaykum assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaan umada Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin dunida dhamaanteeda waa wada salaamantiin salaam boqotayna fartaawad idin soo marsiiyey magacaygu waa Qaadimo Nooraan Iftiin dhamaantiin wada salaamantiin ciid mubaarak calayna wa calaykum dhamaantiin meel walba joogteen ciid wanaagsan baa idin leeyahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وإذ أذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم من عذابي لشديد أولا مركو رئيس إلى بأمهد علينا يا مركو لبعضنا أذيكم كسلام يا الحمد لله إلهي مسلمين نقلي ومحانكو رمان تبرواقضا يو نمعلا سوكرسي يانكو شكرنينا mid dalabaad waxaanan salaamayaa muslimiinta dhamaantood inta dal joogto inta dibad joogto yaanan salaamayaa kullu aam wa antum bi khayr baan leeyahay muslimiinta dhamaantood allahna u gaarsiiyo iidan iideeda kala nabad iyo burwaaqi iyo basbas allahna u gaarsiiyo anagana iimaanka iyo islaamnimadana allahna ugu soo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ta'ala adigana waan ku assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dhamaan ummada muslimiinta meel walba caalamka ka joogan عيد ونكسن تقبل الله منا ومنكم وحن فرحدة لو ذا جاية مسلمين تملوا بيجوجان إن أنت أنت عيدي ما أنت عيد مبارك ولا لا دبعت السنة إلهي دبعت هذا كقاضو عيدا عيد كلا نودي عافمة بش إلى نور جرسيو سلام الله عليكم ورحمة وبركاته